maamulka dawladda hoose ee magaalada Gebil ayaa maanta bilaabay olole ballaaran oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada kaasi oo ah marmar la dhigay inta u dhaxaysa wadooyinka iyo dhismayaasha magaalada iyo security light lagu xiriiray dhammaan laamiyada magaalada mara waxayna maanta ka bilaabeen wajahada hore ee xarunta dawladda hoose oo ay marmar dhigayaan inta u dhaxaysa xarunta iyo wadada laamiga ah ولهنا يا واحد كذا بيجي دكتور تدي وصوص عليه وسيرك وسارة داريمها جودها الصومالي لان مدن علي محمد ورعادة يا هاي تكرر قاديس تبلع ده مقالوين كا سياسي أو جد ما ممكن دولة ده هو سي مقالة ده جبل أيا نقوله يا مليه أهوري فلية دكتور تدي وسيرك وحنا فرطة كي والله عنك سو قريب قالي برسابك قبل كا جبل يوسف إبراهيم جدي ماير كا مقالة ده جبل شعيب محمد موسى حبيا فلية دولة ده هو سي جبل عبد الرحمن نور أبو بكر مدح واحدة في الدور كوسار دع عثمان كا عبد الوهاب نكرومة اللي بان معبو عليا اللي بان فيصل يوسف تهر واحد اللي بان كتر سن جروها دجان كدلك فيلان waxaan ugu horeen halkaasii ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee mudane Cabdi Rahmaan Nuur Abakar oo faafayn ka bixiyay hawlaha ay wadaan iyo olahan waxa uu daaran yahay sidoo kale waxa isna halkaasii ay ka sheegay ahmiyadda ay leedahay wax wada qabsiga iyo bilicda magaalada oo kor loo qaada maayarka magaalada Gebil ee mudane Shucayb Maxamed Muuse waxaana ka mid ahaa hadaladoodii taabo ee uu soo saaray bixitaadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee qorsheedu ahaa in kor loo qaado bilicda magaalooyinka laamiyada oo ee dhexda ee maanta waxaan degmada Gebilay anagu fulinayna digreetadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in kor loo qaado bilicda magaalada Gebilay si hadaba dadweyne anaga oo horeba u sii bilownay dowlad hoose ahaan markii ay digreetada soo baxdayba laakiin maanta ay tahay munaasabadii loogu talagalay in la bilaabo bilicda magaalada ilaa shalay dowladda hoose ee degmada Gebilay waxay ku howlaneyd sidii ay u wacyigelin lahayd dadweynaha deegaanka Gebilay oo qof wala oo maxay ahayd degmada Gebilay degan oo gurigiisa oo dhisa ama ku ooday oo ku sameeyey inuu wadaasi ka fujiyo qareyshada iyo sandaqadaha laga dhisay meelahan kusoo jeeday laamiyada in laga furo qof walibana uu wajahada gurigiisa ilaa iyo inta u dhaxaysa laamiga inuu ka dhigo maxay ahayd marmar oo uu gaarsiiyo si ay kor loogu qaado bilicda magaalada waxaa kaloo dowlad hoose ahaan qabanno soo iibinay sidii aanu u shidi lahayn laydkii security-ga ahaa ee laga shidi lahaa magaalada annaga oo soo iibinay soona diyaarinay laambadihii lagu xidhi lahaa istaraatiijiyada magaalada lagu leeftirin lahaa qof walba muwaadina oo Gebil guri kule oo degan oo gurigiisa leh ku jiro isagana waxaan ugu baaqnay oo nimankana ugu baaqaynaa media-han u mareynaa inuu gurigiisa hortiisa ku taago laambad si ay markaasi ay magaalada ka Gebilay saacadaha qaarkood inuu waraabuhu soo galo toddobada habeenimo si aynu uga badbaadno oo miyiga iyo magaaladu ay u kala soconaadaan waa inaynu bilicda magaalada soo celinay sidaad arkaysaan maanta waqtigoo gaaban awgeed waxa weeyaan waxaanu fulinay wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha soo saaray ee ahayd in bilicda magaalada maanta loo asteeyey kowda bisha sagaalaad oo ah in guri kasta oo dhagaxa oo maarayt ku yaalla guryaha eeda ee Soomaaliland in saddexdiisa la tiray hore la dhigo marmarka maanta ay ka dhigayno kale in dawladda hoosena ay furo noqoto dawladda hoose ay bilaabaan waxaan leenahay waanu galownay waanu dhamaystirnay waanu dhaqaajinay in ay lagu daydo oo halkaa laga bilaabaan runtii doonayna oo sidaa maanta dawladda hoose aan uga bilownay hadday guri tahay hadday xafiis dawladda tahay looga bilaabo waxaan ku soo gabagabeynayaa un dadka nagruma sheegayo wax wada qabsigu kun wax la wada qabsado ayaa iyo wanaaguna ku jira oo la isku tirsado wax lagu hagaajiyo waxaanu leenahay shingadaha muraayadda magaalada ku yaalla ee ama jaadka lagu iibiyo meelaha kale ku yaalla digni baanu siinay waqtigaanu siinay waa inay kaga guuraan ninka guri qurux badan dhisanaya ee hortiisiina maaragtay qashin ku yaallo in oodu taalo inuu ka qaado ooda oo isagu iska hagaajiyo oo isagu intaan cidiba soo gaadhin isagu iska nadiifiyo waa wariye qaamuus TV-ga caalamiga Royal TV gobolka Gebilay.